magacaygu waa mubashir sheekh cabdikariim khaliif waxaan ugu horreyntii soo dhaweyneynaa muwaadiniin soomaaliyeed oo sideeda maanta dalka dib ugu soo noqotay muwaadiniintaasoo ka yimid dalka suudaan oo dagaalka sokeye uu ka dhacay waxaan leenahay walaalayaal ku soo dhawaada dalkiina hooyo oo laydinka jecel yahay ayaan gacan fura idinku soo dhaweyneynaa waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinaynaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda oo hawshan baaxad weyn ka qaatay iyo hay-adaha caalamiga ah waxaa kaloon ummadda soomaaliyeed aan ka codsanaynaa hawshan inay naga caawiyaan ummadda soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan waddankaas dhibaataa ka dhacday dadbaa xuduudyadii jiifa annagoo ka duulayna hadafka ergayga gaarka xafiiska muhaajiriinta iyo ciyaalka waxaan ka codsanaynaa aan haddana u soo jeedinaynaa baaq ah in ummaddaa la caawiyo sidii waddankooda hooyo dib loogu soo celiyo arday baa jirta oo fara badan oo meesha ku dhibaataysan dad waayeelina carruur wataa jira marka waxaan leenahay walaalayaalow hawshaas ha nalaga fududeeyo ha nalala fudeeyo waxa nagala qabto